مناسبة دني أي حلال كاكولا كالاوريه جيين وسيرك إيه وسيرك حيقين كعصوب إيه ودوان وصوما قعابي مدحوينها السومالي لان وزارة دا شقادي يأرمها بلشدة وحانا حيل كانيكو وريج سي مسولين تعصوبو وسيرك حيقين كي هورا إيه وزارة دا شقادي يأرمها بلشدة وواحكو سيمها وسير كي هورا إيه وزارة دا سي وحانا مناسبة دني كسو قيب غالي حبنا كاترسان قولها وسيرها دا شقالها وزارة دا سي إيه مرت شرف قلي ugu horeyna waxa munaasabad daasi ka hadashay wasiirku xugeenkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo Shukri Xariir marka waxaad arkaysaa wasaaradan inay tahay wasaarad ballaaran oo ay tahay hooyadii wasaaradaha bulshada oo laga maarmi waayay sida sharciga siido ee lagu kordhiyo sharciga shaqaalaha adduunka iyo human rights-ka ayaa laga maarmi waayay wasaaradan in gaar loo taago gabagabadiina waxaa halkaasii ka hadlay wasiirka iyo wasiirku xigeenka cusub ee wasaaraddaasi Dr. Cabdi Awdahir iyo Cabdi Waahid Cabdi Qadir Cabdi Rahmaan annaga maanta hadal badan inuma yaalo hadalkii iyo xigmadii wasiirka wasiirku xigeenki iyo agaasimihii guud ba halkan warbixin runtii qiimo leh ka bixiyay annagu inaanu iyagana si macsalaameyno kuna soo dhowaano wasaaradda cusub yumba no harsanayna baano marka labada qaybood baan wasaaradana oran lahaa in kulli shaqaalaha dareerka bulshada waa la sheegay shaqaalaha qolada maanta way tiraday halkan inoogu shaqeynaya oo qolada wasaaradu waajibaad ku ka saaran yahay inay helaan farma wanaagsan ama goob ama goob ay ku shaqeeyaan oo hagaagsan iyo waqtigooda shaqadooda la ilaaliyo qayb ay ka yihiin runtii aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa annana waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala inaan waajibaadka iyo xilkaana la saaray aanu siday tahay uga soo baxno amdaxa October telefishinka caalamiga universal hargeysa